warabiyo kuwa ku dhaawacmay waxaan leeyahay ilaahay caafimaadigaa siiyo inta qaraabadooda oo jid soo gaarayna waxaan leeyahay ilaahay dhibka iyo xanuunka hala qaado laakiin 14-kii bisha oktoobar waxaan ka barannay waxyaabo badan waxaan ka barannay fariin ay noo soo direen shabaabku ahayd fariinta ugu dambeysa fariintaasoo ahayd inaan igu naxayn hooyo iyo aabo caruur iyo waayeel qof lacag haysta iyo midaan haysan qof wax aqoon leh iyo midaan aqoon lahayn rag iyo dumar qof caafimaad qaba iyo qofi waxay noo soo direen fariin ah soomaaliyay waxaan go-aan ku gaarnay inaan idin baabi'ino dhulkana idinka gadto sidaas daraaddeed waxaan soo dhoweynayaa khudbaddii madaxdii iga horreysay ee ku baaqday inaan usoo istaagno hal mid oo keliya inaanay nagu dhicin mar dambe wax lamid ah 14-kii oktoobar diilaya intaas ka sokeeyo mudane madaxweyne waare waxaa horta igu taariikha intay jirtay dowladdii hore ee soomaaliya inaad ahayd nin dowladda u shaqeeya siduwaha horumarinta beeraha ee labada gobol ee hadda aad madaxda u tahay maadaama mudane madaxweyne magaalo madaxda ay shabeel waxay tahay jowhar reer jowharna ay leeyihiin halkudhig halkudhigaasina uu yahay adduunyada jowhar ka joog waxaan rajaynaynaa inaadan reer jowhar keliya quudi doonin ee shaqadaadu soomaaliya oo dhan ay quudi doontaa deegaanka waxaan hortaan shaqooyin badan oo aad adugu ugu horeyso maadaama aad tahay yaraankii dowlad goboleedyada waxaa muhiima markaa inaan annaguna ku garab istaagno oo aan kaala shaqayno dib u heshiisiin kaala shaqayno sida dalkao dhan ugu baahan yahay is-xafis kalsooni abuuris iyo isku-haynta dhammaan bulshooyinka ku dhaqan deegaanka kala duwan ee shabeel waanaan sidoo kale adiga iyo dowlad goboleedyada kale oo dhan idinkala shaqaynaa soo dhisinta hay-adaha dowlad goboleedyada si nidaamka federaaliga hoos loogu daadejiyo sugidda amniga iyo xasilinta deegaanada oo dhan maadaama aan il shabeelo joogna laakiin mudan madaxweyne dowladda federaalka way kaala shaqayn doontaa kulligeen waa inaan ka wada shaqaynaa abuuris ila dhaqaale oo aan wakaabsanno tuugsi qof walba soomaaliya waa inuu ku joojignaadaa inaan ka wada shaqayno abuuris ila dhaqaale oo nagu taageerta inaan ka kaabsoonno tuugsi baahinta maamulbisinta oo igu horreysa dibadiska doayaasha deegaanka oo loo helayo adeegyada bulshada oo dhamaystir mudanayaal iyo mar weyn mudana madaxweyne munaasabaddana waxay nagu soo aaday iyadoo waddankeennu weli uu ku jiro taxsi kiiraanyaha waxay noo sheegaysaa haddii uu jiray wax yar oo khilaafa inay ahayd tusaale aan ka baranno inaan xoogga saarin khilaaf ee xoogga aan saarno midnimo dadka soomaaliyeed waxay u baahan yihiin amni waxay u baahan yihiin horumar waxay u baahan yihiin xorriyad waxay u baahan yihiin dhaqaale ay dalkooda iyo dadkoodu ku dhaqnaadaan sidaad ogtihiin dadka soomaaliyeed 175 waa 3 waxaad kalood ogtihiin dadkaas intooda badan inay baagirmudan yihiin waxaad kalood ogtihiin dhallinyarada
in lagu leeyahay in ku dhow 6 bilyan oo dollar oo xataa aanay jirin in meesha ay ku amaadeen. Maadaama marka ay waxaas oo shaqada ay noo taalo oo ay noo taalo inaan mar walba ka shaqayno sidaan u horumari lahayn, siday dadku isku soo dhowaan lahaayeen, sidaan u dhammaystiri lahayn dastuurka qabyada, sidaan u gaarsiin lahayn dadka doorasho hal qof iyo hal cod 2020, sidii aan uga shaqayn lahayn in xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka la sii adkeeyo, sidaan uga shaqayn lahayn in qof walbo Soomaaliyeed uu ku dhiirado aqbalana dalka in la wada leeyahay. Waxaan soo dhaweynayaa hadalladii madaxda iigu horreysa oo ahay inaan khilaafka ku bedelnay xaqa. Qof kasta oo naga mid ah waa inuu kalsooni ku qabaa dowladnimada iyo nidaamka noo dhisan. Nidaamka federaalka ah waa nidaam ay qaateen ummadda Soomaaliyeed, jiritaankiisana waxaa gacan ka go-aan ka gaaray ummadda Soomaaliyeed. Haddii uu qof shaki uga jiro dowladda federaalka, xukuumadda, waxaan hortiina ku ballan qaadayaa inaan ka shaqaynayno xoojinta federaalaynta dalka. Waxaan rabaa laba qodob oo kale inaan xuso. Kow, maalmahan waxaa muuqatay in la aaminsan yahay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay kala tagaan xiriirada isu jaraan si inaan nahay laba waddan oo kala duwan oo kale. Waxaan kugu mushaareynayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inaan meel kale aadi. Waxaan idiin sheegayaa meel walba oo nidaam ka jiro uu imaanayaa khilaaf, laakiin khilaafka waxaa lagu dhameynayaa wada hadal. Dowladda federaalka waxaa aasaas u ah la shaqaynta dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Haddaan garba haysanna ma yeeli karno inaan ka laga jeedo. Sidaas daraaddeed waxaan ku soo gabagabaynayaa gogoshii uu fidiyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ah inaan xamar isugu nimaado kulligeed. Ma aha gogo la fidiyey keliya, waa gogo loogu talagalay kow in wax walba oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay kala qabanayaan looga wada hadlo. Labo, in madaxda qarankoo dhan markay isugu yimaadaan ay ka tashadaan dalka sida loo xoray lahaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan sheegayaa in kulligeen uu naga dhexeeyo hal dal oo la yidhaahdo Soomaaliya. Dal kale oo noo bedeli doona dalkan ma jiro. Dalkan waa dalka keliya ay tahay inaan ku wada noolaano caruurta xaqa noogu leh inaan u samayno mustaqbalkan annagu aan haysano ka duwanna ay tahay inaan u dhisno mustaqbalka. Sidaas daraaddeed, haddii qof ay niyaddiisu xun tahay ama qof uu isleeyahay waddanka khalqiin buu ku jiraa, waxaan idiin sheegayaa oon rabaa inaan idiin xaqiijiyo inay naga go-an tahay anigii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, in dalkan geeddisocodkiisa nabadeed lagu soo dabaali doono wada hadal, is-ixtiraam, is-dulqaadasho iyadoo danta shaqsiga laga horumari doono danta qaranka. Waa mahadcelin. Wassalaamu calaykum.